wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxaadid Cadaani oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay warar ay baahisay warbaahinta caalamiga ah ee BBC oo taarnaa iska horimaad qoomiyadda oromada iyo sidoo kale Soomaalida ku dhexmaray deegaanka Hawaday ee dalka Itoobiya oo uu sheegay inay si khaldan ugu warantay waa sidoo hadalka u dhigay wasiirku wuxuu arrinkaasi ku tilmaamay mid bareer ah isagoo ku amaanay BBC da sida dhaqsaha leh ee ay ugu jawaabtay raaligelinta ay ka bixisay wararkaasi dadka Itoobiyaanka ah ee jooga halkan waxay ka kooban yihiin dad magan galiyo halkan u jooga iyo dad xogsata ah oo ka shaqeysta halkan iyo qoysas iyo caruur masaakiina dadkani kuma laha iyagu wax dembi ah mas-uulna kama aha colaadaha iyo dilalka ka dhacay deegaanka Hawaday ee gobolka Oromiya ee foosha xun ee lagula kacay dadka Soomaalida ah ee maxaan ku dhahday deegaankaas degan sidaa awgeed ma aha in loo waxyeeleeyo ama loo dilo ama hantidooda la burburiyo si aargudasho ah iyo dembiyo aanay lug ku lahayn Soomaaliland waxay ku caanamaashay adduunweynaha oo dhammina ay ogyihiin nabadda degenaanshaha iyo magangelyada dadka ajnabiga ah ee martida dalkan ku ah wasiirku waxa uu geesta kale baaq u diray shacabweynaha iyo ciidanka Soomaaliland inay ilaaliyaan dadka ka soo jeeda qoomiyadda oromada ee dalka ku sugan nabadooda iyo sidoo kale noloshoodaba iyo ciidamada ammaankana waxaanu u sheegaynaa in cala cida la ciddii waxyaaleynaysa dadkaanu walaalaha nahay ee dalkan degan ay gacan bira ku qabtaan oo ay maxaan ku dhahday sharci mariya waxaanu kale oo anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aanu tacsi u diraynaa tiiraanyeesan dadkii walaalaha iyaga ahaa ee Soomaaliyeed ee gacanta ka xaq daray ay ku dishay Hawaday region wa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani Star TV Hargeysa.